dabeelo xoogan ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa si weyn looga dareemay dalka Soomaaliya qasatan magaalooyinka xeebaha leh waxaana qayb ka ah magaalooyinkaasi magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka Jubaland ay dabeelaha gudgeliyeen hawlihii kulumaysiga waxaana la xaqiijiyay in magaalada Kismaayo ku qalimeen ilaa 5 doon oo nooca kulumaysiga kadib markii ay ku kacday muujada dabeysha badda inta la xaqiijiyay waxa ku geeriyooday hal ruux tirinta ka badan la laasan yahay waa sida warbaahinta waxa xaqiijiyeen qaar ka mid ah kulumaysatada magaalada Kismaayo tuufaantan wuxuu dhici jirtay bisha koowaad anaa waxa dhana Kismaayo hadana kaskaadi ana amar waxa dhana asjab ee barina waxa dhana wajiine marka tuufaantan bisha labaad hadda dhacaysa anaga macnaha aan kuma tashanayni mid aan filayna maba ahan boys waa waqtiga isbitaalay Kismaayo kelima aanay amar matoor ka soo ku gadoomay anta ka helay oo xambar laga leeyahay dadkii lahaa baa u celinay inta ka helay matooradii iyo qalabkii waa celinay dadkii lahaa u imaaday anaga hadda shaqada ayaa naga istaagtay hadda gaadiidka badankiisa waa u jeedaa cabsiya dadka soo wajahday ana wasaaradda kulumaysi waxaan ka codsanayna hadii noo awoodo gaadiid gurmad ah oo dadka markii ay badda gudaheeda ay ku halaadaan qofkii matoor uu saaran yahay uu halaabay badweyn uu saaran yahay gaadiid degdeg ah oo gurmade oo dadka u gurmada ayaan u baahanahay bismillaahir rahmaan rahiim magacaygu waxa la yiraahdaa maxamuud abukar maxamed anoo ka bixinayo xaaladda badda in cimilada ka dhacday duufaanada ee saameeyay gobolka Kismaayo waxa kamid ah in ilaa iyo 6 doon 5 doon ay ku gadoontay doonta ugu sareysa saaka la soo helay waa mid hadda aad u jeedo ee meesha taalo waa mid hadda aad u jeedo midda iyada aan wax iska leh gadoomiyaha kalluumeysiga haddii maqashay ee qeyraadka badda ee Jubaland asaga laftirkiisa ayaa iska leh taa arkayso waxa sababay in ay macnaha laga gaari waayo gaadiid la'aan isgaarsiin la'aan sida dadka saarna oo dhibaato ku baxsaday caagagii macnaha lagu dabaalanayo caagagii oo shidaalka iyo banzinki ee naftada waxay ku wateen ayay macnaha ku baxsadeen taasoo sababtay wasaaradda jaakadaha badda oo macnaha dhowr mar ay keentay ay sansiineen in dadkii macnaha qalabeynta macnaha loogu talagalay ee badda ka xamaalanay jaakadii oo macnaha hadda ay uga baahan yihiin dadkii inay siiso wasaaradda ay ku caawiso oo badda ka xamaalanay waa in ay gaadiid gurmad oo degdeg ah ay u diyaariso wasaaradda kalluumeysiga Maxamed Xuseen Salaad Shabelle TV Kismaayo